guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland oo muddo 3 bisha ku joog doona safar arrimo shaqo ah ayaa kormeer ku tagay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo sidoo kale dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer kuwaas oo indhayn doona baahiyaha waxbarasho ee u baahan yihiin dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer iyagoo sheegay inay horgeyn doonaan aqalka baarlamaanka Soomaaliland baahiyaha rasmiga ah ee u baahan yihiin dugsiyadaasi kormeerkaasi ay sameeyeen kadib ayaa waxa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliland Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahin Cabdiraxmaan Axmed Cawid xubin ka mid ah guddiga arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Cismaan Caalin waxaana hadalladoodii ka mid ahaa wafdi guddi hoosaadka baarlamaanka arrimaha bulshada u qaabilsan oo soo booqday gobolka Togdheer gaar ahaan qaybahooda bulshada sida waxbarashada caafimaadka iyo biyaha iyo wixii lamid ah marka haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada wixii xog ahaa iyo arrimaha u socdeen waanu kala qaadanay marka si fiican baan u kala boganay baarlamaankan qaybihiisa ama guddiyadiisa kala duwan ee marba qaybi timaado si ay u xaal ogaadaan waxyaabaha iyo arrimaha waxbarasho ama arrimaha bulshada sida biyaha iyo caafimaadka kale siday u socdaan wasaaradda waxbarashada oo gudoomiyahan ma halkan kaga hadlay si fiican oo qurux badan oo wanaagsan ayuu inoo soo dhaweeyey warbixin fiican oo qurux badan oo wanaagsan oo dhinac walba hadday waxbarashada tahay hadday iskuullada dhexda tahay hadday kuwa hoose tahay hadday sekondariyada tahay hadday jaamacadaha tahay dhammaan wuxuu naga siiyey warbixin aad iyo aad u qurux badan taasina waxaanu ka sheegi doonaa haddii la yidhaahdo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu soo bandhigi doonaa waxaanu ka samayn doonaa haddii la yidhaahdo qoraallo fara badan ayaan ku samayn doonaa had bay noo tahay inaad maanta noogu timaadaan idinkoo gudanaya waajib qaran oo booqasho xog ogaal u noqosho arrimihii bulshada aad u xil saarnaydeen aad baan ugu faraxsanahay inaad noogu soo booqataan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim annagu guddi ahaan barjad ma bixino laakiin taanu idiin soo raax weeye in daliil muxuu ahaa baahiyaha aanu dareenay ee jira ee ka muuqda iskuullada ee ka muuqda waxbarashada guud ahaan ee ka muuqda guud ahaan gobolka inaan u gudbino hay-addii waxbarashada golihii baarlamaanka iyo hay-adaha kale wax ka qaban karaa maxamed saciid gaxnoog telefishinka caalamiga somali channel magaalada burco